بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. دمان وحن سلام يا خيار تهل كان سوء تميد وزيره كحجينه اللبانه وضيال سراكيشة قدومياش وقبل الله يدق موينك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي وما هذا سكال قلب تهل كان سوء كايكاني إلى الشلي waxaan nu shireynay wasiirada ka yimid galmudug iyo anaga wasiir ah oo ka nimid Puntland wasiir iyo xildhibaan baan ahayn iyo gudoomiyaha degmooyinka oo nolo xil saaray inaannu wax ka qabanno intii karaanka ah dagaalkii halkan ka dhacay oo dadkan walaalaha ay labadii maalmood ugu dambeysay ay halkan ku dagaalamayeen. Khiyaaray marka anagu rogrognay wax walba anagu matalaynay labada dowladood oo Puntland iyo Galmudug oo madaxweyne Dani iyo madaxweyne Qorqor ay noo soo xilsaareen arintan inaannu dhex galo. Waxaa noo muuqatay oo mararka qaarkood go'aan in la gaaro waa kharaariya, laakiin waxaan xoog saarnay sidii loo heli lahaa amni. Xabad dambana ayse halkan uga dhacdeen waxyaabaha annagu marka aanu isla garanay guddigaygan waxaa ka mid ah number one, in xabad joojintii bilaabatay xalay ama shalay kii la rabo ha noqoto, xabad joojintii bilaabatay inay sideedii sii noqoto inteenna halkan joogtaana kulligayo aan damaanad qaadno xabad kale sidaysa u dhici lahayn, ama ha noqoto jihadan ama ha noqoto jihadan, waa inaan damaanad qaadnaa xabad dambe inaysa dhicin. Intaa masla qaadanay yaa xabad dambe inaan qof dambe halkan nooga dhiman, nooga dhaawacmin, dhaqaale aan ku bixin lahayn meelo kale oo nooga muhiimsanna aanan ku soo gadin xabad iyo qori aan isku dillo. Horta qodobkaas waxa waaye waxaan rabnaa kulligeen inaan damaanad qaadno. Dadkii mas-uulka ahaa oo ciidamada labada dhanba mas-uulka ka ahaa waxa weeye intaan meeshaan joogto weeye iyo inta kale aan gaarsiinayno waa inaan xabad dambe dhicinin. Qodobka horta waa isla garanay, waa number one. Qodobka labaad oo aanu isla garanay wuxuu yahay waxaa noo muuqata ciidamadan oo isku jira wax ka yar hal kilomitir ama hal kilomitir ba iska dhex ay adkaan karto in ay nabadgelyo sidaa ku wada joogaan. Waxaa noo muuqatay inay muhiim tahay.